شيخ محمد عادله مركو هره كوسو دوو برامجكا كعدون شعب بل واحد نوغا وربحيسا ديغانادا دوان اديغو مركاسي اد تاغتاي اما ولي با اد كوسوغانتاهاي او اد كاوادا وعي غلينتا ديغانادا سو دوان لغا خوريي كوخا قواريش تاله شباب وا دواي محمد شريف وما سنتهاي وان سلام يا اوغو رين بهدا ورباهين تا قرانكا خاصه فاديها يو adiga maxamed shariif saa iyo inta hawlgalka qulaa iyo barnaamijka kaaboonka shacabka ee dhamaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ee madaxda dhamaan iyo sareysa salaam kibib waxaan ku suganahay aniga hadda tuulada la yiraahdo Guulane waxaan tagay Cali Guduud waxaan tagay Wargaadi meelahaas oo ay nimanku horay u joogi jireen marka alxamdulillaah ilaahay baa mahadishale bulshadi duqda kala gashay kala runtay magaalooyinku ay ahaayeen Faaruq oo qof duugta ina lahayn uu camiran yihiin waa la ganacsanaya dugsiyadii quraanka xirmaya dib loo furay oo macallimiinta ka carareen ilmiyi tuma afarkirada hayo dugsiga la geeyin baa hada dugsiga dib loo geeynaya waxa u baahan yihiin in wacyigelin sax ah la siiyo oo ideolojiyadii nimanka 17 sano ay ku wadeen laga wacyi geliyo loona sheego inay khatar ahayday in diig muslim la baneeso dad muslima la laa inay diin khad iyo suqulna ayna ku lahayn intoona u baahan yihiin caafimaadka oo kale inkastoo hadda ka bilaabatay deegaanadan caafimaadka iyo waxyaabaha la midka ah ay u baahan yihiin ma hadda oo ay u heelan yihiin in iskuulaadka loo furo maadigii laga dhiso dadka waxbarashadii la baro tuulooyinkaas aan u tagay dhismooyin ka socda ceel Wargaadi oo kale ceelaha laga bajiyey hadda isbitaal weyn laga dhiso haya Cali Guduud maamul ba sagana laga sameeyey wax shaqeeyo haya Guulane kadalika sidaas oo kale adiga nicmo iyo barwaaqo dadku haysta waxay dareemayaan dadkii intii nimanka iyada joogeen magaalooyinka waxaad mooday magaalooyin laga qaxay oo dagaal iyo ka dhacay lagu kala tagay laakiin hadda maalinta joogto suuqiisu waa jimcada tuulada joogeen jimcada iyo maalmaha kale isku mid waa dadku joogaa waan gartay bal waa sidee waciga meesha aad ka wadiin bulshadu sidee dhagahooda markaasi ugu heelan yihiin inay qayb weyn ay ka noqdaan maadaama bulshada iyada intii waayahoodii hore qawaarishtu markaasi ay marin habaabinaysay waan weydiiyey dadka markii wax loo soo sheegay tago masaajidda marka lagu hadlo tago ama meel ugu jooga la warramay tago way ku dhageysanayaan oo fariisanayaan markaan wasaday waxay yireen hadii shabaab ku joogi jiray laba qof oo hadda dadka dhageysan ma jirin waxay u baahan yihiin marka dadkaanu waa u heelan yihiin khayrkan iyo wanaagana waa jecel yihiin in loo celceliyo oo lagu naqnaqdo oo lagu bixiyo juhdi oo lagu bixiyo waqti oo lagu bixiyo mujeeda waan ma nas iyo maalba oo sababtoo ah dadka wacyigelinta la keeno hal qof iyo labo wax ka tiri maysay la soo diro telefishinku oo raadiyuhu ay wariyaal soo diraan ay ka qayb qaataan qaabka wax loo agliya dadka qaabka loola hadlaayo bulshada la gaarsiiyo meelaha dhiman oo nimanku kor joogaan la tusiyo ilaan weli baanba u sheegayaana dadku waxay leeyihiin waa laayaa waa la xiraa waa la fool xumeeya waa la suurad yeela balaayay akhrinayaan dadka suurad xumada ay ka gudbihayaan cagsigeera loo tuso inay dadkii ay dad dano hore adduunka haystaan cibaadadooda wataan dugsiyada oo oranka u furan yahay muxaadaraadka u socdaan duruustii ka bilaabatay haddaba masaajidkan Guulane ku yaal duruus laga bilaabay ardadii wax ka baranaysa la isugu keenay shalana laba cunug la isugu keenay cunugu markuu hidaada barto quraanka ka iskiisa barto waxay dhihin jireen dowran uwadeyna anaga wax barayna inta rigaada iyo la baraayana imaanmayhiin waxayna rabeen inay ku subaan fikir kooran shaarka cariiriga oo keligiis muslimka amba kharibana dhiigga muslimka amba cunugu waa xaashacad oo waxuu kale og yahay maleh in loo sheego inuu isqarxiyo u janna ku gelaayo todobaatan xurar cayna uu helayaan macna xurar cayn todobaatan qaraabadiisa u shafiicaayo wixii loogu talagalay yaadki iyo khayrka nafacaadki laga heli jira gaalada markii lala dirirayo ayay muslimiintii in laga helayo dadka u sheegaa ila cunugaanu muslim miya ninkan aan dilaayo masa waa gaalmaba kala garan kariy
waxay u sheegayaan baa run u ah ilaa asagoo adduunyana soo ma arago hadda uu kow yahay.